منيرة الترك كتبت قصيدتي فرحا أبارك والحبور علاني زفت بشارة أنك في همة بالأمس فزت بختمة القرآن أمنيرة الترك كتبت قصيدتي فرحا أبارك والحبور علاني زفت بشارة أنك في همة بالأمس فزت بختمة القرآن كنت الصغيرة ليس توريك الدمى كلا ولا لعب مع الأقران ولئن شدوت كان شدوك آية رتلتها من محكم القرآن ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقاني عشت الصبا في دوحة مزدانة بكلام خالق هذه الأكوان ما أروع اللحظات حين تصرمت ومناسبة هذا قيمة بدنو اي كو غلين تبنيان دفع دي افراد حفتيغا قران كريم كرم بيستا مدرسة دارو آثار اي حافظ محمد موغي مغالة دار جيسا كدواشان يلاباتان ارده يسوغو چرا قبل يويلل ايا سو ختمي اسلام مر كان سو حفتي بقول يا افريتو بانك سوردود اي سو دكو چيس اي قران كريم كا سيدو كلا مناسبة دني ايا لغو مامو سيار دي سو رم بيستا هيگا دا افكا عربيغا iyo wali baarday di kaalmo hore ku soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhamaaday fasalada kala duwan ee madrasada Daru Asar hadaba munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sareeyso loo soo agaasimay ayaa saaka loogu qabtay hotel nasiye ee xaafada Maxamed Mowge magaalada Hargeysa waxaana madashaasi lagu soo casuumay masuuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaawdeen wax garad aqooyaano cuqaal waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee madrasadani ka barta xiftiga quraanka kariimka hadaba ugu horeen ba munaasibadan waxa furay isla markaana faafayn dheeraad ka bixiyay maamulka madrasada Daru Asar ustaas Saciid Cabdullaahi Xasan waxaan u maadnaqaan la soo koobi karin u jeediyay waalidinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay madrasada Daru Asar ee baraya kalaamka Ilaahay waxaana maamulka adaladiisa kamid ahaa waxa asaaskii dugsigan ama dugsi quraankana waa ahaa taariikhdi intaan ka xusuusto 2008 bartamaheedii meelaha bishii lixaad heeriyada inay ahayd ama afraad baan rajaynayaa soonaha san anagu kulayto istiimee soonaha ama waxa weeyaan aan ka hawlgalay ilaahay mahadi waqtiga dheer baan joogay aan ilaahayna tacabkeena inagu ma khasaarinin tartiib baynu soo marnay oo kulli meel kasto la bilaabaya maraaxil bay soo martay maalinta aynu bilaabnay waxaan sheegay inay ahayd 2008 dii bartamaheedii maantana waxaynu mareynaa 2022 san rajaynayo waa taariikh dheer waxa loo oran karaa waa in wiilka kaalin galo waxaan rajaynayaa waxtarka aynu ummadda u leenahay ee kitaabka Ilaahay aynu dhigaynay muddada dheer inaanay noqon maalintii inuu ugu dambeysay baynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo sii socoto inuu Ilaahay ka rajaynaynaa runtiina dadkiina bedel ilaa waynu soo saarno waa culimada halkaa fadhido ayayna bedeli doona insha Allah culimo badan baa ka soo baxday markii iska intaan ka ogahay idinna markhaati insha Allah ka tiin haba kala maqnaadeen qaar ka mid ah ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madrasada Daru Asar ayaa soo bandhigay intii madashu socotay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ee ku soo barteen madrasadoodani مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين أرضي دقم توسانو تك حمك إلى شانو حمان تكديديو سمه لغو ديريو أنشح دوران النهي أنشح دوران النهي وحندقنا قرآن حلال بندف سنة سنها نبي قاندنا سنها نبي قاندنا وحندقنا وحيقا وحادقنا غفلا دنبالك إلهيو حقا نكر داذنا وحانك دور سنة وحيدا وعاية لبايا قدني ماذا يدا عدي دقن كينا إيو شرعي قدا فايقو علاذ كدا ما نيسا maankii wuxuu korinayaa maskaxa u gubay malaayiin qof u soo baxshaa oo muraayad ah barbaarto halkii midhalehe maan kura buuxo geedaha magoolaaya dajinuna miciinaya waa maayad biyihii macaan miita daadise martidiisa u sooraya waa markhaatile inuu maganta daadiin yaqaan uu kuwada maqalihi أربع أحكام فأخذ تبيني فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم قين خاء والثاني إضغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت لكنها قسمان قسم يدقما فيه بقنة بي المرء لما إلا إذا كان بكلمة فلا تطغمك الدنيا ثم صنوان تلا والثاني إضغام بغير قنة في اللام والراء ثم كررن والثالث الإخلاق عند الباء ميما بقنة مع الإخفاء والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد طننتها رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت
ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين مسؤولينتي قيمها بناي مدشاني لغو سوى عصومي كمدهايين علماء الدين وحقرد أقويهان وعقال والدين أيا يقونا كلمة مناسب كوى مدشاني كسو تيدي يغو آمان يدعا وسو تيدي ماملك معلمين تكوبهو بي مدرسة الدارو آثار اي ارديدا براي كلام كيلاهي سيدو كالوحي ارديدا يوليب والدين تودبا كبرارو تيين فالدقا لغه لا يبرشد كلام كيلاهي وحي الله تبارك وتعالى النبي قال لي عليه الصلاة والسلام ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم وحن النبي قال لقود عليه الصلاة والسلام وحن كسيني تودبضا صنق نقضا ايان كسيني وعلمدو إليه سورة الفاتحة أي أمرك لو جتشي دايو تمر البول وقول عبادة السريع ويصون غنغنيصة والقرآن العظيم بلا يكذب بسيء قرآن كوين أي أمرك أنت كلام فتح هذا هين أي إلهي القرآن كوين بانك سيني إلهي تبارك وتعالى ولا ليال وحوين بكت المامي لكن سوى حين تذكى قارك وضع إنكم مغلا ما يشاء إن يرى القرآن بالغدد فردك المدى سوى حوين عدة أي كتما دها لإسكيل آليو وأدن بويين هذا قف كي مركا مسلم كهاي هذا القرآن كإله هو يريه وحوي أن ده جاهل لما دي سبب الله قدر داره يا مو يعني هذا مركا وقف علم ليه يهي أري خطر هو يعني مركا ولا ليال إلهي بس هو يني هو القرآن العظيم هو يني أي مركا القرآن هو يهي قلوب تدت كمسلمين تانا مركا ساس هو يهي إلهي تبارك وتعالى آيات كلا القرآن وحليه يهي وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير وحن النبي قال لقول عليه الصلاة والسلام سيدا سوكلا يا نحقا أكسو الدجيني قرآن عربية وقالوا قد عربية مركا أكسو الدجي وكبحايا يا نكسو الدجيني فالنبي قال لقول عليه الصلاة والسلام شقد النبي هو قبر يا القرآن كوحا ويان لتنذر أم القرى سياد مركا وقد دكت النبي محمد عليه الصلاة والسلام دتك مركا أم القرى وامركا مقالة مركا حرم كي مقالة مكا إيو ومن حولها وعالم كي انتي سكلا اللي مركا حندورتي ايه كتا الله حندورتي مركا حلوك ايه كتا الله عالم كإنتي سكرنا مركا وحلقة سوق قاضي إنه مركا مقالة مكة هي حرم كمركا كهريري سيحي مركا شرفت أنت اللي بولا لي القرآن كولي مركا لواكيلة تبارك وتعالى لها إنا أنزلناه في ليلة القدر قرآن كمركا دوية هي عدي مركا وقوم بضنين اللو سعود يبوني محمد عليه الصلاة والسلام هل كي وقوم بضنين اللو سعود يبوني مركا كبعضا يا حرم كاه وحويان هدنا هبين كمركا وسود دقي أي إلهي هدنا خير قارك تلمامي وحولي هاي إنا أنزلناه في ليلة مباركة وحن سود جيني هبين مركا بركيسا وهبين كليلة القدر قليلا سداسا مركا عدوالو مركا قرانك كقيم قادتا أي مركا وبركوبي سوالا ليا هدايتا عدي لو سود ديواني محمد هذا تهي مركا النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حق ملائكة جبريل عليه السلام هذا تهي مركا قبض وقصود دقي
oo goobaha kala baraka kala ah iyo haday tahay habeenka uu soo degay oo habeenadii kale seenu arkayno baraka ka yeeshay walaalayaal. Haddaba qofka islaamka ee qaata isaguna markaa sharaf gaar ayuu yeelanayaa. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam xadiiska mucaawiya radi allahu canhu uu markaa warinayo wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu mucaawiya nebiga ka warinayaa inuu yidhi haa, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man yuridu llahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mutafaqun calayh. Qofka ilaahay khayr la damco, nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqada uu markaa khayrkaa ku yeeshay waxa weeyaan buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxa uu fahansiiyaa diinta ayuu fahansiiyaa. Diinta fahankeedina markaa kitaabka alleh ayaa walaalayaal fura u ah. Qofka hareer ka maraa markaa ma baranaya diinta, waxa weeyaan diinta isaga awal u ah, aakhirna walaalayaal isaga u ah. Waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaas sii wada wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxaa idinku khayr badan haddaa ummadda nebi maxamedin calayhi salaatu wasalaam, qofka qur'aanka barta ee isagu markaa naftiisa marka hore barta ee ku camal fala, kadibna wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam wacallama, kadib calayhi salaatu wasalaam markuu isagu khayr batay waxa uu markuu isagu bartay ayuu markaa sii barayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waalidkun baan la hadlayaa muhiimaddayda. Horta waxa weeyaan allaha barakeeyo wax ifka dushiisa waxa ugu qiimaha badan ee ilaahay dhiga waa kitaabka qur'aan ah. Waxa idinku khayr badan baa ilaahay leeyahay kiina qur'aanka bartay dadkana bara. Waxa weeyaan ilaahay meel sare ayuu qur'aanka geeyey. Saddex baa aanay ciiduba taaban markuu geeriyoodo ee uu godka galo ambiyada ka mida ilaahay soo diray, shuhadada ka mida u shiiday diinta ilaahay ka kale soo raaca miyaa garanaysaan? Waa xaafid alqur'aanka. Haddii wax yaraa u haysataan ciiddu dhandhamin mayso, waa ka haaraan xaafid alqur'aanka sidii lagu aasay maalinta qiyaama ku soo baxaya. Meel yar lama dhigay qur'aanka, taas waa taa. Mid kale sheegaya anigu miduma waalidka leeyahay, waxa weeyaan waa tacab baa gasheen shalay idinkuwada caruur baa haydeen markay noqotay innaga waalidka hooyiya aababa waxa loo dhimanaya ubadka horta. Qof baa sibuu u aaminsan yahay ardaydu kama yimaado kala sarraynta in ardayna jaaisad qaato ardayna bilaa jaaisad noqdo waxaa sabab u ah koow waa waalidka, waxa uu sii sababa hooyada weeyaan. Waxa weeyaan ardaydu waa isku mid, waa xaashidaacad weye maskaxdu, wixii lagu qorun baa ku qorma. Laakiin si qaabka guriga marka la tago macalinku isku cashar buu siinayaa, saas bay wada fadhiyaan ardaydu. Waxaa lagu kala tegayaa waa guriga marka lagu noqdo ayaa ardayna lagu dul istaagayaa, waalidka ku dul istaagayaa inuu waxbarto, ardayna TV-ga daawanaya. Imika tusaale ahaan marka soo qaato laynkeena lagu soo horreeya labada arday ee koona ugu xigee moobilka haysta, haddii loo yeedho xitaa la weydiiyo yaa qur'aanka akhriyayay, inaanay garan baa laga yaabaa. Moobil ballaaran ku haystaa isagoo muusoo iibsan, hooyadii baa la ama aabihii baa leh, ceeb weeyaan. Waxaasoo kale waxa weeyaan dhaqankii gaalada ina dhex socda moobilkaa ballaaran carruurta loo dhiibayaa, wax badan buu ka jawaabayaa oo gaalada dhaqankeeda in carruurta TV-ga iyo laga ilaaliyo weeyaan, iyo moobilada balballaaran si carruurta waxtu ku barato. Waxaa loo gaboobayaa ardayga waxaad gashatubad hadhow ka maanaysaa, berri waynu gaboobaynaa, jilbahaynu qabanaynaa, cidda doonaysa inaynu gacantayna qabato waa iyaga. Waalid walowba ilmahaaga waxaad maanta gashato inbad berri ka maanaysaa, maaha kori oo ha weynaado gadh weyn hala baxo, maaha waa wax ha barto. Markuu diinta ilaahay ilmuhu barto uu ku anfacaya, wuxuu waalid siiyey buu garanayaa, oo ina kitaabkaa qur'aana bay ku taallaa. Waxaan idin leeyahay waxaa jawaa'iskaa loo samaynayaa ee halkaa loo soo dhigayaa in ardaygii jaaisada ku guulaystana sii dadaalo, faraska usha waxa loogu dhuftaa ka dheereeyo, ilmaha ka gaabiyeyna hooyadiiha maanta aragtii aabihiio ay tiraa ilmaheena maxaa ka khaldan oo ay soo kiciso ay dul fadhiisato. Haddii waalidku ogaado wakhtiga ilmuhu madarasada gelayo wakhtu ka soo baxayo oo macalinka telefoonkiisa hayo tau dhowina gacanta intay soo qabato ay keento oo hadhow markuu tegayana gacanta ka qabato, ilmahaasi jaanis heli maayo. Ilmuhu hadduu rakaab yeesho oo uu rakaab yeesho u dhexeeya madarasada iyo guriga, ilmahaasi weligii lama hagaajiyo. Maanta ubadkiina ka adagti, ubadka ka ilaaliya rakaabka, saaxiibka sidiisaba ka ilaaliya. Anu taasaan dilayaa ilmihiinoo daba taagnaataan oo ogaataan waqtigu madarasada gelayo waqtigu ka soo baxayo waqtigu waxbaraniyo waqtigu seexanayo oo guriga isku xafitaan oo ogaataan, waxay keenaysaa inuu bilaa rakaab 8 jir ku noqdaan 9 jir. Markaa waxbuu baranayaa masaajidkiisa iyo waxbarashadiisu ku ekaanaya. Hadduu ilmaha yar rakaab yeesho waxaa laga yaabaa ilmahaagiyo ku wanaagsan oo ilmo axsan ah oo waxbaranaya inay yaroo kaloo waalidkii lumiyey inuu 10 ama 20 ka mida saaxiibo ardayda.
waxaan leeyahay aan ku celcelinay raallinayga hada ardayda ubadka gacanta ku haya waynu gaboobayna jilbahaynu ku soconaynaa wixii noolaada waynu caawumaynu u baahannahay gacan karaynu hadhow berri u baahannahay ciddaynu ka doonna waa ilaahay ubadkaa yaryar aynu ku tabcayno waxaa ku dhimanaysaan garta waxaa balcadda ugu yimanaysaan garta anigu canaanta ugu badan waalidkan saaraya ubadkii gaalaynu soo weerartay ubadka gacanta ha lagu hayo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gole markiisku wuxuu ku jiraa dalada jamciyada cibaadu raxmaan muddo dheerna uu ku soo jiray intii jamciyadu ay jirtay badiba markiisku waxa weeyaan waa ka tirsanaa waxyaabo badan ayaa runtii annaga lafteedu aan ka ognahay waxaa runtii sheekhu uu yidhi marti sharafta waxa weeyaan wixii markiiska waxa weeye tilmaamihiisa iyo tayadiisa iyo nidaamkiisa aan u dayn doonaa annagu runtii muddada ay markiisku kusoo jiray jamciyadda dee waa ogtiino maraakiista degmada maxamed mooge jamciyaddu ah hoos yimaaday inta badan marmar iyo dhif mooyaane tartamaa la qabta rabadaantii oo kale tartamadaas runtii waxa weeyaan markiiskan daarul aathaar aad iyo aad iyo aad ayuu runtii uga dhex muuqday ma jirto sanad la qalay tartanka oona markiiskaas waxa weeyaan aanu kaalin iyo laba iyo saddexba aan waxa weeyaan kaga soo bixin iyadoo waxa weeye de maraakiistu ku yaalla degmadu ay aada u tiro badan tahay taas waxayna tusinaysaa tayada iyo runtii waxbarashada tayaysan iyo tacabka uu geliyey sheekhu markiiska iyo macallimiintiisu runtii saa sheekhu sheegay amaanu markhaati ka wada nahay sheekhu wuxuu yidhi anigu xaflado badan ma qabto ogeysiis badanna ma bixiyo sababta iga tahay garamaayo sababtay kaa tahay annaga garanno waa tawaaduc weeye waa tawaaduc sheekhu inaanu ismuujin oo wixiisa hadeeal la kuu roon yahay wuxuu dadaal bixin kara inuu bixiyo aanu waxba buunbuunin iyo markaa waxa weeyaane wax badan aanu samayn ayaa runtii sheekha dhaqankiisa ah waana dhaqan runtii aada iyo aada u wanaagsan waana dhaqanka runtii nin badanoo ahlu qur-aanka lagu yaqaanay marka waxa weeyaan sheekhu waa ku mahadsan yahay dadaalkaas iyo wax runtii juhdiga faraha badan leh ee cid waliba uga markhaati ka caso ee annagoon uga markhaati ka cano ee waalidku uga markhaati kacayo cid waloo xogogaalka ah ay uga markhaati ka caso waxaan leeyahay markaa runtii anigu aan kusoo gabagabaynaya sheekha waxaa u soo jeedin leh sheekhu xataan runtii in markiisku uu ballaadho oo faracyo badan uu yeesho waxa weeyaan ma jeclo sheekhu inuu markiisku iska koobnaado ayuu sheekhu inta badan uu jeceliyey markaa sheekh waxaan odhan lahaa sheekh haddii ilaahay ku roon yahay dee waa iska warhaynado ma jeclayn in runtii markiisku uu ballaadho ama faracyo badan ama aada saasoo kale laakiin waxa weeye waxaan kaa codsanannaa inaad markiiskii waxa weeyaan inoo ballaadhiso oo haddii alla kuu roon yahay aada halkaa waxa weeyaan aada inoo kala bixisa markiiskii xaafadda iyo runtii waalidiintana waxaan iyagan u soo jeedin lahaa markiiskii daarul aasaar tayadiisii iyo haddii alla tacliinta taalla iyo dadaalkiisii waynu aragnay xaafaddu waxaan runtii iyadana aan u soo jeedin lahaa meel ballaadhe markiisku imika runtii dhalku dee markiisku dee wuxuu waxa weeyaan goobta ku yaalla ma ballaadhna oo waxa weeyaan de waa masaajidka dhowrkii qole markaa waxaa masaajidka waxa weeye ku yaala ee aan ku oga anugu markiisku wuxuu u baahan yahay goob ballaadhan buu u baahan yahay oo runtii sheekhuna codsigeenna inuu markiiska inoo ballaadhiyo innaguna ka xaafad ahaan aynu goobtii markiiska laga asaasi lahaa ee lagu ballaadhin lahaa aynu ka qayb qaadanno oynu raadin ayaa runtii aan soo jeedin lahaa tar ahaan waxaan aynu dan maamuusaynaa aynu meesha maanta u nimi waxa weeyaan ma aha carruurteena maynaan barahaynin demaadda maynaan barahaynin diin baynu barahaynin diintana waxaa lagu helaa wax badan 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 badanoo ay ugu badan tahay waxaa lagu tabcaya ama loo waxa weeyaan daalaya taana rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu bihi sahala allaahu lahu bihi ariiqan ila aljanna qofka ariiq mara ariiqaasoo uu ku dalbaayo markaa cilmi sidaa darteed ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isagana u sahlaa
dariiqa jannada loo marayo. Cilmiga shan looga hadlayo ma aha cilmiga maadiga. Cilmiga markaas in xisaab ardayda loo dhigo ma aha, in ingiriisi loo dhigana ma aha, in fiisigis loo dhigana ma aha. Waa in ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu barbaariyo oo waxa weeye markaa la baro. Weliba waxa weeye markaas wuxuu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isla xadiidka laftiisa, wamajtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu fiimaa baynahum ilaa nazalat calayhim asakiinatu waghashyatum araxma waxaafadatum lmalaa'ika. waxaa lagu heliyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu caddeeyeyo. wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegay cidiisuma timaado oo meel kuma kulanto iyagoo markaas akhriyaya ama daraasaynaya ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, ilaa hadday jiraan qaar noocaasi. wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam nazalat calayhim asakiina, sakiina ayaa ku soo degta, xasilooni. xasiloonida waxaan malaynayaa waxaynu ka jecelay inaanay jirin. waxaa lagu helaya waa ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo markaa waxa weeyaan barashadiisa ayaa markaa lagu helaya. waxaynu maxay ahayd ay ku daahfuraynaa amaba aynu la farxaynaa ubadkeenna markiskeenii sharafta badnaa ee daaru aathaar, macallinkeenii sharafta badnaa iyo ardaydeennii, waalidiintii maasha allah tabaarakallah ilaahay baa mahad iska leh. waxaan leenahay dee kolley waa la sheegay, waa la yska wada dabamaray xilligii la furay. annagu dadkii kow lagu furay ayaanu ka mid ahayn. wallaahi alxamdulilah inay aniga ilbiriqsiyay ilamay ahayn, 10 cisho inaan joogayna ilamay ahayn, ilaa maalinta ubadka iyaga lagu furay iyo ilaa maanta ay kuwii u yanyanaa joogaan. raggii qaar guursadeen, qaar heer jaamacadeed gaadheen, qaar jaamacad sugan yihiin oo ragga gararka halkaa fadhfadhiya yihiin, iyo qaarna weli beebi yihiin. ilaahay subxaana wa tacaala intaa wuu joojiyey. alxamdulilah dhulkuna waa wada madarisad iyo malcaamad. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu simay ama uuna siiyey macalin aada u sharaf badan oo tayadiisu aada u sarrayso. ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka alla ha u saaro, dembigiisa alla ha dhaafo, dad iyo xoolaba alla ha barakeeyo, jannat firdaws alaclaa beeraha jannada beer ka midana alla ha siiyo insha allahu tacaala. waayo ubadkayga umiya baan u keenay, indhiyo dhigatoona lahayn, qaar waxaan kui kacaa ku fayanay beebi yihiin. aniga ayaa u imi, waxaan anigoo waxba haynin oo maxaan ku dhahday taariikhdayda haddaan ka warramo aad yaabto ayaan dee dadba isfaaniye ayaan u imi macalinka halkaa fadhiya. waxaan ihi macalin bal cadna hay weydiinin, maxay hayday hayna weydiin fadhiisin, xaggaad ku socotaba haddaa yidhi. dee waxaan ku socdaa maxay dee wadkaasi intay roonroonadaan dooxa geli lahayeen, ilaahay dartii igula tacab baan ku yidhi, bishana ilaahay dartii iga sug. wallaahi runtii wuxuu igu yidhi haye allaha barakeeyo. aniguna markaa yacni diin jacayl waxba caadi horey may soo baranin inaan yar mooyaane, waana yaryaraa indana maan haynin. wuu igacan qabtay bila kadib buu igu yii wax yar markay joogeen, war gabadha waxay wadataa inaan ilma amran baa ku dhex jira ubadkeedii daaya lana dadaala ilaahay dartiina maxaan kula ilaaliya ubadkaa. ubadkii waan iska daba keenay, waan iska daba keenay, way wadeen way socdeen. markay qur-aankii waxna dhammeeyey waxaan sii dhammaynayaan ayaa isagu ila taliyay ugu yii iskeel bay maanta aynu geynaynaa. waxaanu geynay maxadkan inag agteene lala cali abidaalib. macalimiintii waxay yidhahdeen iskuulkay ka soo baxeen 4 iyo 3 bay fadhiisiyeen. waxaan ku yidhi anigu ubadkayga iskuulba may arag, macalinkooda noo sheeg bay yidhaahdeen. isaga iga markhaatiyeen lasoo garaacay oo lagu yidhi maxay ka soo baxeen ubadkaasi. wuxuu dabeedna war iskuulba may arag raggaa u baneeyo, dabeedna 3 iyo 4 baan dib igu celiyo. waxaan kuxiyay ilahay qadar way gaari doonaan. ilaa yoomkaa iyo yoomal haada ubadka way joogaan, way ku jiraan, kuwa agaasimaya iyo qaar yanyan sidii ay isu daba socdaan. marila waxaaban leeyahay niyow war yaa niyow ubadka islaamka dee macalin waliba waxaan kui tayadiisu meel la joogaayay war yaa dabataan siciduu farta ugu fiiqa intay garanaysaana way garanaysaa. waxaan leenahay ubadka intoo layska dhala layskama sii dayana jeelkii waalida iga geeya lama yidhaahdee waalidka. waxaan leeyahay waxay ii bixiyeen ciyaalada xaafada doox joog anoo xaamilay anoo ilmu xambaarsanba markaan dhaa macalin soo daaya in yarba u hadhay. markuu yidhi hadday waqtigii jooga baan soo horkici jiray saaqdiinta meelaha joogtana war waa dox joog wadayna soo dhaafiya naga keena waxba inoogu yeedhna kuwaas markaa dhaama soo daysanad waxaan sii taagi jiray. sidii baan isugu xidhanay macalin siciid, sidii baana waxaan ku hodhi daakhira mooyaftinka aanaan kala tegahaynin. abaalkiisana wuxuu ka heli doonaa ilaahay subxaana wa tacaala
أيوة أبال كي قف أبال قلوا الله كي قف سأبال بدو الله ما أرجع بإذن الله وحنا الله إن هاي مريه آت وحصار برتكو كوا أبال بدو الله كديكو حد كي حرم كوا كوا هم يأ كنا كوجي أنا الله كديكو أنا قال إله سبحانه وتعالى مره هاي أرضي أنا كنت معنا الله نو بركة بإذن الله بيو حنا لبا الله وبركة يو قرآن كي لاليا حدات كي جيستيد موبل كي جيستيد أم بعيار كي جيستيد أم با وح كلات كي جيستيد مركز أبو قطب إسح waxa dhacday dadkii wanaagsanaayay hore saxaabtii nin aad quraanka u hayo u ficnaa oo xaafidha ayaa mar quraato quraankii iska maxan quraa waayay abu xuftigiisi maxaa ugu dhacay baa leedhi waxba samaysay kulli wax macsiya ugu sameeyay macsiyadu ma aha maxan quraayay wax macsiya maxan quraayay ugu noo marar ma aha aragay ka dhacdaa gacantay ka dhacdaa arabkay ka dhacdaa meelo badan bay ka dhacdaa marka bal quraanka la inta ahaa muftisana quraanka ilaashada aad iyo aad u laashada oo ilaaliya quraanka ku amal fala waxaan oranayaa kulli ardayda hal qodob baan oranayaa waalidiinta la mid bal macallimiinta la mid baan oranayaa arday waxaad bartay waa quraan quraankaas inaad ku amal falashaan baa loo baahan yahay mid labaad waxa weeyaan waxaad noqonaysaa mar waalidka aad ka ahayn maxaan ku raayay duco ka helaysaa mar macallimintaadu aad duco ka helaysaa mar bulshada aad duco ka helaysaa oo haddana quraankaaga diyaarisid mar bulshada aad duco ka helaysaa oo quraankii aad baratay diintaadii marka dadkii aad anfacdid de waa lagu ducaynayaa marna macallinkaagii baa laftiisa loo ducaynayaa oo la oranayaa qofka ayaa wax soo baray qofka amba ardayga wanaagsan amba ninka sheekha ayaa wax soo baray asaguna waa maxaa quraayay waa loo ducaynayaa bulshada u ducaynaysaa asagu macallinka laftiisana uu ducaynayaa oo markuu ardaygiisa wanaagsan uu arko asaga laftiisana uu ku ducaynayaa sidoo kaaga naxaya haddaad adigoo meelo qalqalloocan oo maraya amba maxaa quraayay aan fiicnayn amba sidii hooyada sheegaysay dadka dee timaha kale sarsareeya uu ku arko ogow way dhibaan baa waxa kugu dhacaysaa maxaan ku dhahay kaar waalidkana ayadana mid baan odhanayaa horta alla inoo wanaajiyo ubadka waalidow kolley raggii sidii raggiigo horeeyay sheegeenba ragga waalidka way kala baxeenoo wixii rag la odhan jiray way gabeen maxaan ku dhahay kaalintoodii amba aad bay u gaabiyeen ase ahaatee waalidu baynu wala nahay ubadka qofku waalidku daba socdo uu ka warhayo iyaga kale isku mid maaha ardaygu sida guriga looga soo tabaabusheeyo ee wax loogu mariyo ee looga warhayo ayuu ardayga kale ku dhaafaa marka bal waalidow adiguna dib iskugu noqo kii hore u dadaalayayba waa dadaalay waxaanu leenahay jasaakallahu khayr jasaa ka sii siyaada kii kale una ku dayo waalidkaa dadaalaya oo halkaa ka sii wad aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa inkastoo imika wlaadaydaanay dhigan haddana aad baan macalin ku salaamaya adiga mustafa dhammaanteed macalimiintao dhan allah idi barakeeyaan leeyah ardaydan waxaan leeyahay waxay abarateen muujiya qur-aankay abarateen muujiya waalidiinta ka farxiya maxay haytore ka farxiya macalinkiina ka farxiya waalidiinta waxaana leeyahay ininkana maalinta qiyaamaha ee la qaawan yahay ee la qatan yahay ilaahay subxaana wa tacaala ayaga sababtooda qur-aanka ku baraysaan ee habeen iyo maalin baa ugu taagan tihiin ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha taashinuuraallahinii geliyo anigu waa nii ducaynayaa uun ducadaasaana ku soo xidhayaa waa mahadsan tihiin waa mahadsan tihiin dadkii ugu horreeyey ee madarasada ugu horo taqriiban taariikhdu markay ahayd 2008 ilaa 2009 dadkii wax ka dhigan jirayaa maasha allah waxa farxad waa maanta inaanu kala soo qayb galno taqriiban 12 sano kabacdi maanta ay taariikhdu marayso 2022 inaanu kala soo qayb galno da'yar kale oo madarasadeyda ay soo saartay ah markaa tacabkii macallinkayaga
inaanu kala soo qayb galno farxadoodii iyo xafladoodii ayaa farxad weyn oo gaar ah noo ah. Waxaan sidoo kale salaan gaar ah idinka sidnaa iyo hambalyo dhammaan ardaydii ka baxday madrasada oo qaar badan oo ka mid ah ay jeclaayeen inay nagala soo qayb galaan xafladda oo hawlo jira iyo shaqooyin jira iyo qaarkood oo safareer nagaga maqnaa awgeed ay u suurtoobeen inay yimaadaan inay nagala soo qayb galaan. Intaas hambalyaha iga ahaato kolley dardaaran waalidka iyo ardaydaba horaa loo dhameeyo horaayin ku filan loo siiyey. Maanta waxaan u mahadnaq gaar ah u muujinaynaa annagu sidaan abaal ugu haynana aan u muujinaynaa tacabkii uuna geliyey macalinkeena weyn macalin cabdulaahi shakhsiyeed cabdulaahi xasan allaha barakeeyo, kaasanu maanta abaal gaar ah aan u muujinaynaa insha allaahu. waxyaabaha adduunka waxa ugu qaalisan kalaamu rabbul caalamiin. adduunka wax kasta waad heli kartaa, laakiin qof wax kuu sheega ayay ahayn soomaalinta badan lama helo. laakiin anagu wuxuu na soo baray wixii ay adduunka ugu qaalisanaa qur-aan buu na soo baray, adduunku nagu daray induu noo yeelay. maxaan ku lahay qalinkiisii baan furihiisa imika meel walba ku furanaynaanu wadanaa. ilaahay cimriga caafimaadka hahau dheereeyo. ilaahay maxaan ku dhahay miisaanka xasanaadka hagu daro. waxaan leeyahay macalin waad ku mahadsantahay intaa iyo in ka badanba ammaantaada kuma soo koobi karna. saan horeba u sheegay inaan maxaan ku dhahay arday annagoo isku duuban oo ah ardaydii ugu horreysay dafcadii ugu horreeyey ilaa 14 sannadood intii ka dambeysay 2012 ilaa 2010 ardaydii ka qalin jabisay annagoo afkoodii ku hadlaya. ka aad baan idiin salaamayaa dhammaan dhammaanta. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. markii la soo gaadhay guriga gunaanadkee munaasibaddani waxa la maamuusay isla markaana la siiyey shahaadada xiftiga qur-aanka kariimka ku dhowaad 25 arday isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xiftiyey 414 suuradood ee 3 jiz ee qur-aanka kariimka. sidoo kale madashani ayaa lagu maamuusay 11 arday oo da'yara, kuwaasoo iyaguna soo dhammaystay akhrinta iyo qoraalka higaada luuqadda carabiga, halka sidoo kale la maamuusay 3 arday oo soo muujiyey isla markaana kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sanad dugsiyeedka dhammaaday. ardayda qiimaha badan ee ka socday madrasada Daaru Aasaar ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macalimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay hadyada aad u qiimo badan. maamulka sare ee madrasada Daaru Aasaar ayaa dhankiisa maamuusay waalidkii ugu fiicnaa sanad dugsiyeedka dhammaaday isla markaana sida joogtada u soo barbar istaagay. madrasada Daaru Aasaar ayaa ka mid a goobaha qiimaha badan ee ku yaala magaalada Hargeysa ee lagu barto qur-aanka kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta nolosha Islaamka, Hargeysa. فرحا أبارك والحبور علاني زفت بشارة أنك في همة بالأمس فزت بختمة القرآن أمنيرة الترك كتبت قصيدتي فرحا أبارك والحبور علاني زفت بشارة أنك في همة بالأمس فزت بختمة القرآن كنت الصغيرة ليست أريك الدمى كلا ولا لعب مع الأقران ولئن شدوت كان شدوك آية رتلتها من محكم القرآن وحن كده وقي استعمال كابرها بلشدة waxaan habeen iyo maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo isla markaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. talow halkeen ka hela ma ku haysataa cabashadan oo kale? haddaba waxaan ku hayaa channelka warbaahinta nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa warbaahinta nolosha Islaamka. waxaa kuu soo baxaya channelka warbaahinta nolosha Islaamka. ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist-i oo aad ka helayso in ka badan 30 oo ay ku kaysan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. khayrka ka faa'iidayso sina gaadhsi walaalkaaga Islaamka. ballanteenu waa warbaahinta nolosha Islaamka. ma jeceshahay inaad barato qur-aanka kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka?
ugu kaalay markaska xifdul quraan online oo baro adigoo gurigaaga jooga quraanka higaada iyo culumta shariicada islaamka wixii faafayna kala xidid nambarada shaashada kaaga muuqda ballanteenu waa markas xifdul quraan online.